وزير كحيجينكا وزارة وحبرشة يتعلين تصريق سومالي لان علي حامد جبريل ايا شير جرائد ومانطا وقبطي وحا وكوفا فهي لابا حلبان وكمد حلبان دا دولو دا فدرال كي سوماليا او يوغو انتي مدابا كحرنا مغالا دا بورما واسي او حبسي غمالين تيشلا ايهاي ديگا لغا سيدايي لابا دا سي حلبان او لكالي ده دو عبدو ماح شود يو احمد سيتين حسين ايا يوغو مدابا هلكان مركاسي كحرنا وزير كحيجينكو علي حامد وحا وشيغي ان ارمها سي سي هوسيل اسكولا حالي اسلام kaasina bismillaah maartay ee mubaarakba waxaanu labadan ugu sii dheereeyay waxaanu ku midii portal ka aleegina afisa oo aad le baladi kale qoraysa markaas xaq u yimid dadkiiga ee deegaankooda inaad joogtaan oo saati taas oo ka aqoon waxaanu wadi dalkan nin jumhuuriyad Soomaaliland ka soo jeeda ama meel laga jumlayo qayb gal shirkiga shirkiga ka yaalay ee joogta kadib markaa waxaanu wadi waxuu diin in maanta ciidan ciidda dawladda ay ka baxaan meesha ay xilibaalada ka yihiin waa magaalada xamar inay tagaan saasna ku heshiin inay baxaan sagu dhaqsaa qadan taasna loo ogolaaday ayuu yidhi in muddo ilaa maalinta arbacada ah ay qoysaskooda la ciidaan oo ay joogaan kadibna meeshii ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan haddii ay u fududaatana ay isku dayaan in ay cafis markaasi Soomaaliland weydiistaan sheegaana markaasi in ay ka tanaasuleen oo ay markaasi ka istiqaalaysteen ama iska casileen baarlamaanka ay ka tirsan yihiin ee dowladda Soomaaliya waxaana taasi aanu iskula garanay buur arintaasi in ay tahay buur mid iyadu laga maarmaana maran weydiinay wasiirka warar la isla dhaxmariyo oo iyagu markaasi sheegaya in geesaba xubno baarlamaanka Soomaaliya iska joogan oo aan waxba shaqo lagu darsanayn waxa uu ku sheegay arintaas inay tahay mid mala awala oo ka dalbaday markaasii saxafiyiinta halkaasii su'aalo ku weydiinaya bal inay hal magac uun keenan oo markaasii dawladdu ay wax ka qaban weyday koornaya xilibaalada laftirkooda labada xilibaal ee xiran ee jeelkan weyn weydiin waxa uu leeyahay markaa sheegaysan geesa ay joogaan ee xilibaalada dawladda boodisha ka noo sheegay wuxuu sheegay dadyoga ceysa hata saxafada ay dhigtay laftirkeedu waxaan ku dhigay nin xilibaalka dawladda xamar oo hargeysa jooga noo sheegay magaciisa maanka uu joogo taawal waay la hargeysa la cunay walaa yaabay in ka dhumo shaqo ku dhumo shaqo tamo sheegay laakiin wax aad nin jooga hargeysa ama barqo oo xilibaal iyo waal waay manajlo cid ilaa hadda magaciisa la sheegay oo la yidhi ku saxda baatiin ii sheegay hadda dadkiin Xasan Ciise.